محبوبه محمد وحده بايل دوتان اهلي مطربان او تاريخ دي سيئن نلشيسو هون نقض دوتا انا اتكفى يقول اتكيسي قلوه يهي ناسي لو قفقوا اتكيسن كرو صبرها يقف من نلشيسو انك يبقى سوام رو قصبو كرو عرفتي داري يبيش يقف من ليه هاي انا كاري كرتوين وقلوه قاتو عقا بضا حقوه يبقى جاسي وانا يوم دار او بيقول بيقول على ما صار فوزارة محمد يبقى تفرق بضا صار فوزارة هسي يا شيء وأدوجا محمد أخردي واحد يقول لي رجل إنتو كاسيد في جدار عقبات أو قبيح كفتو وأي ما شفت عقبات محمد صوم مرتين مثلاً بيد عدا يصوم مرتين دوني دين هو يكير دين عقلة بوجا محمد واحد قف أي دية سيدا أينا نظام كيل ندل كتشر الشعب يدو ولد يشر خلو أنا ديار لو هين تفكرنا عقبات لا إلا سودوين قوبة حلقة قلي يا ماها قوبة الله قلي كرودت كعجامي تاهيس قورن قاري هو اي جيلي كرا دادكا آن حد كري آن اندها الهين او تصالا هان مجر تقابلو هاقي كرو قوبة آن وحما قلين مجر تقابلو الله حد كرو ديارو ماها اي ده نقول دي أسكر يقد ودد تاقا كاما آمان هلان سلقة بوليس كهاتي سيادان دم بيباي دعايا ببورغري دادال كاما هلان cusbitaal ka gaar loo leeyahay dawladda qayb ka ahna soo dhaweyn kama helaan taas ay nagu dhiiri geliso dadka ganacsatada ee halkan fadhiya dawladda qaybaheeda kala duwan in wax laga bedelo nidaamka dhismayaasha iyo shaqadeenu waa fog laba buuga maxamed waxa laga faa'iidayaa inay nidaamkeena waxbarasho u noqono oo aynu dib ugu noqono si fursad loo siiyo qofka soo heer soomaaliland inuu waxbarasho heli karo hadduu xitaa iyo qof naafo ay hayso waa inayna dadkeena hariwaaga inagu dib u riixin oo waxbarasho la'aanteenu aanu dib u gelin waxaan tusaalehiin ku soo qaadayaa Stephen Hawking oo ah mid saynisyahan ka mid ah kuwa ugu caansan ee adduunka gudkiisa soo maray gaar ahaan fiisigiska isagoo 20 jir ah ayaa xanuun neefaha ku dhacay wuxuu gaaray heer aanu hadli karin laakiin bulshadiisa oo aan ahayn bulsho dadka reerta waxay u keentay in lagu rakibo mishiin waxa maskaxdiisa ku jira uu ka hadli karo kor u soo saaraya ikhtiraaci ugu badnaa iyo buugtii ugu wanaagsanaani sii wuxuu qoray isagoo cilyaan uu isku fadhiyaa oo aan hadalkiisa la maqli karin in ayuu qoray oo adduunyadu ka faa'iiday cilmi ay adag tahay in cid kale hindisto oo wuxuu la mid yahay Einstein iyo dadka la mid ah xagga geniuska iyo caqliga saara boqolaal cayn kaasi uu sii uu ka mid yahay walaalkii maxamed ayaynu inagu reebnaa si aynu u noolahay reebna taasaan idinka codsanayaa si naxariis leh in nolosheena wax laga bedelo oo dowladnimadeeda waxbarashada siiyo oo dadka qoysaska guryaha ku haysa inay soo baxaan u diidani inay ogolaadaan inay dawladu soo baxaan inay iskuulka tagaan inay waxbarasho tagaan markay wax soo bartaana shaqooyin ha la siiyo muhiimadda weyn maxamed maanta leeyahay waa taas wuxuu jiraa fariin shaqsiya wuxuu jiraa fariin uu ku metelo boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo reer soomaaliland iyo ummadda soomaaliyeeda isaguna waa nin geesiya waa nin fariida waa nin hadhwaaya isagaa isu soo saaray halkaa iskeenay inaguna maanta weyn uu sacabinaynaa ayaa ku galaa ha laga yidhido ha la dhiibintii waa naadintii masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كونا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبر كا قابن 121